taasi waxay ay sidii roobkii yani way dhacaysay dad dhagahan waa macalin indhuhu waa macalin xabada in la riidana waxa keenay ardaygii foodo wado dhagax riidayo ayaa keentay qaar kamida ardayda imtixaanka shahaadiga ah ku galeysay jaamacadda umada ee gaheer kuna taalana waaxiga ex control af gooye ee muqdisho ayaa dibad bax hoggaani waxay ka dhigeen afaf kore ee jaamacadda oo kamida goobaha imtixaanka ku galayaan ardayda sanadkan ka gudbaya fasalka 12aad ee galaya imtixaanka shahaadiga ah ee dawladda kadib markii ciidamada ilaalada ka ah imtixaanka ay u diideen ardaydaasi qaarkood in ay gudaha galaan kadib markii ay ka soo dib dhaceen waqtigii loogu talagalay waxana taasi ay keentay in ay ardayda dibad bax hoggaani halkaasii ka dhigaan isla markaana ay durbadiiba goobta soo gaareen qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka kuwaas oo ugu dambeyn ku guuleystay xakamaynta dibad bixii xoogganaa ee ay halka ka dhigayeen ardayda loo diiday in ay gudaha u galaan gudaha jaamacadda si ay imtixaanka u galaan ayeeshee qaar ka mid ah barayaasha iyo waalidiintii la socday ardayda oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan uga warramay dhacdada halka ka dhacday maasintii baada saxaafadda soomaaliyeed haddaan nahay bahda waxbarashada saakay aad baa ugu xunnaa wixii meeshan ka dhacay ardada soomaaliyeed waa ubixii dalka waa jiilkii dalka u soo baxayay wixii aan filanaynay saakay meeshan ka maysan dhicin saakay waxaan filanaynay imtixaan si habsami leh wanaagsan u socdo laakiin wax bilcagsigeeda dhacay oo idinkuba aad indhihiina ku aragteen in waddadii la xero gaadiidkii la jebiyo mudaharaad dhaco wax walbana sabab ayay leeyihiin ardadu dhaliisha boqolkiiba boqol ayaga ma lahan qolada maamulka hadda jaamacaddan aan joogno saakay ardada magaalada muqdisho waa dareemi kartaa magaaladu waxa ka da-ay roobab mihiigaan ah daadad iyo biyo fadhiyaan ardaygii ma u suurtageli karto ardaygii tabarta yaraa iyo midkii tabarta lahaaba intaba oo jeebkiisu noolaa inay soo wada dhaqsadaan sababtee taa waddooyinka qaar biyaha xiray waa la wareegsanayaa waddooyinka qaar baabuurtii qaar aan mootooyinka awoodi karin way soo daahayaan jaamkiiyo aad u badan jagboontiyada jaamkoodii sidaa daraaddeed arday walba teemkiisa kuma imaan karo waxaa la rabay dowladda inay u fiiriso xaaladaha jiro sida roobabka da-ay waddooyinka xiran jaamka saa'idka xaddhaafka oo sannadaha dambe aan ku jirno inay u fiiriyaan ardayga ka staraateem loogu daro macaadaalika waxay sameeyeen bilcagsi ah intay teem ugu dari lahaayeen laba saacii bar imtixaanka bilowda shalay la galay albaabka tuday waxay sameeyeen laba saac markay ahayd ee xireen waxay dhaheen qofna ma gudbaayo qofna ma soo baxaayo markay xareysteen afartan arday wax la mid ah kadibna waxay sameeyeen ardaydii markay dhaheen albaabka naga fura ma fureene laamiga tagee mudaharaada sidaa daraaddeed waxaa dhacday ardaygii markii oolba uu foodiistay foodada ku qarsooneed haddii loo bilaabay inuu isagiina banaanka istaago oo la yidhaha mudaharaad uu mudaharaado waxaan dareemaynaa natiijada ka dhalatay inay tan tahay alxamdulilah hadda dowladdaa soo gaartay qaybada kala gedisan hadda dib baa loo xalay ardayd waa la xiray laakiin wax aan la maqli aan la dhayalsan karina ka dhacay waxaan rajaynayaa inay tan cashir noqon doonto ay soo laaban doono ardayga soomaaliyeed waa ubixii dalka waa jiilkii berina bedeli lahaa in lagu dadaalo ee in aan la dayicin ee aan jidka la istaajinin dharkii dareeska oo ahaa waxbarashada educationkiinoo damage noqdo oo ardaygii isku bedelo gaangiis uu tuuryo bilaabo waa sabab waxaan leeyahay dowladdu waa dowladdeenna laakiin ha u turto ubaxa dalka ha u turto shacabka annaga haddaan abahda waxbarashada aada ugu xunnahay saaka wixii dhacay sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inays tumor u dhicin because maanta imtixaan kumeeko wuu sii socon doonaa tan dambeyse dhicin maamulkeennana waxaan leenahay wixii qalada dib u saxa ardaygana laba saac in laga xirto lama rabini ilaa iyo xad in la gaarsiiyo loogu daro maadaama waddadii roob ka jiro jaam jiro in waqti loogu daro laakiin cagsigeeda dhacay in la yiraa laba saac way xirantee orod samey mudaharaad das rong waa qaladaas anigu waxa ahay macalimiinta soomaaliyeed ka mid ahay ardada soomaaliyeedna ool ardada dhanna waxa u ahay macalin because of hal iskuol ma matelo hal ardayna ma matelo ardada soomaaliyeed oo dhanna matela macalin soomaaliyeed ahay arda walbo soomaaliyeedna waa ardigeyga xanuunkiisna waa xanuunkeyga haddaana isaaki maxaana keena anaga guryaheena joogi lahayn waxaan soo raacnay ardadeeni si ay fooda u kicinin loo foodin annagoo ardadeeni la taagan aan ugu bilaabatay mudaharaadkii maxaan ka qaban karnaa way naga tarabadis laakiin meel laga qaban karay joogtay way farabaxsatay saas waxaan maamulka leeyahay walaalayaal dhaliishiina qaata mar dambe inay nagu soo laabanin tan ilaa berri waxaan rabnaa ardaygii mishinkiisina la dhaawicin dareenkiisina la dhaawicin hooyaa usoo duceysay dhabar ka soo dhabacday waxay dhahday orod imtixaankaad aniga macalinkiiana waa walwalayna waa daba taaganna asigana wuxuu leeyahay himi dareenoo leeyahay waxbarasho inuu guuleystaa saksiid uu rajeyna haddaa u timaado isagoo maadadii uu gelilaha ka fikirayo haddaa tirahay tyre group uu qalinkii tuuro waa budda been take the gan qoriga qaado qalinka dhiga noqotay saa halkaas marka waxaan leeyahay
sida hala sameeyo ardaydana markii wax qalad ma ay sameeynin waqtiga lagu caymo ku yimaadeen wax qalad ka keenay waa ciidamada waa waxa kamid tahay waalidintii ee ardaydooda soo raacay sidee halkan wax ugu dhacay waalidinta haday soo raacan kamid ahayn saaka qaladka markii wuxuu ku dhacay si aan lama filaan ku dhacay wax qalad ka sameeyay waa ciidamada ardaydii imtixaanka markii laga celiyay oo jiitada ay raajinayeen inay buuqciyaan waa ku qasbayeen buuqii dadintii si ardayda loo cadaadiyo loo cadaadiyo buuq u sameeyeen ilaahay wuxuu noo keenay nimankaan oo niman fiican oo ku yaxbada oo taga fiicnaa kuwan ardayda ma isan xabadaynin si loogu talagalay sharciga waa wax xalliyeen laakiin waxa dhibka keenay nimanka booliska oo qoryaha wato way xabadayeen way garaaceen way jirdireen way dhibaateen ardaydii boqolkiiba boqol way dhibaateen ardaydii ilaa saaka ciyaalka qaar oo takhramay qaar dhaawacmay qaar jidka kuwa maxabada kuma dhicin laakiin wii cararay waa isburteen moogtay laakiin nimanka fiican oo wanaaga sameeyey waa nimankan oo lagu talagalay intaxa ka ilaaliyaan saasaasaa ka dhacday marka waxaa la filaya maysahayn waxaan ka codsanayna maamulka iyo maxay toleen wasaaradda waxbarashada inay ilaaliyaan xuquuqda ardayga iyo muwaadinka soomaaliyeed inay ilaaliyaan intaasaan ugu baxay waana maadsintiis ardayda ma soo daayn saaka laba saac ardayda waa joogeen annaga kamid waardiin soo raacda ardayda wuxuu soo daahay annaga waa arminina soo wuxuu soo daahay moogiye laba saac ardayda way joogta cabduqaadir maxamed telefishinka cba afaafka hore ee jaamacadda gaheer magaalada muqdisho